idaacan wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijyadeenni aad kala socoteen Airo TV. Waa qaybtii labaad ee barnaamijkeenii aan ugu magac darnay sooyaalka ugaasyada gadabuursi iyo waayihii ku xidhnaa. Haddaba waxaa inaga xasuusinaa in aynu bulshada u soo habi doonno hadba qaabka aynu u helno taariikhda ama sooyaalka ugaasyada. Waxaynu ku bilaabi doonaa ugaaskii koowaad ee loo yaqaano ugaaskii hoodada, ugaaskaasi oo ahaa magaciisu ugaas Cali Makaayl Dheere. Sidaan hore u sheegnay, wuxuu ahaa ugaaskii barakada lahaa ee ugu horreeyey ugaasyada, waxaana lagu caleema saaray meesha loo yaqaano Gabiley, deetna waxaa la geeyey Baagi sida caadada ahayd, oo aad barnaamijyadeenna in badan ku dhex arki doontaan taariikhda Baagi. Sida caadada ahayd, halkaas ayaa dharkiisii hore looga bedelay loona geliyey dharkii ama hugii cusbaa ee boqornimada. Ugaas Cali wuxuu boqornimada qaaday kolkay taariikhdu ahayd 1607 miladiga, wuxuuna ku dhashay meesha la yidhaahdo Dhoobo, kolkuu sanadku ahaa 1507 miladiga. Hooyadeena waxaa la oran jiray Khadiija Sheekh, waxayna ahayd reer Abiyonis oo ah beesha Geri. Ugaas Cali waxa uu ahaa nin aad wax u yaqaan oo runtii aqoon badan oo durugsan lahaa. Waxyaabaha uu aadka ugu xaldheeraa waxaa ka mid ahaa inuu diinta aad u yaqaanay, wuxuuna wax ku bartay Harar iyo Saylac. Sheekadii wax baray waxaa ka mid ahaa sheekii weynaa ee Soomaaliyeed ee la oran jiray Kabiir Nuur, oo ka mid ahaa culimada laga hibaysto geeska Afrika. Ugaas Cali luqadda carabiga aad ayuu yaqaanay ama waa u akhriyay. Wuxuu ahaa nin caalim ah oo wixii dhib ahna ka durka. Wuxuu ahaa nin aad u qurux badan marka laga hadlayo haybadda iyo qaab dhigaalku Ilaahay siiyey, dheer nin dheer oo qurux badan lehna gard aad u weyn lagana hibaysto. Ugaasku waxa uu lahaa aftahanimo kolka ay noqoto dhinaca hadalka ama dhageysiga. Waxaa la sheegay in kitaab Qur'aan oo uu gacantiisa ku qoray in ay jirtay intii uu hayay boqornimada. Ugaasku waxa uu noqday nin aad loo adeeco oo dadkii kala tagsanaa ama uu soo gaaray jabkii kadib boqortooyadii Adalimpaya isu keena, isagoo ku dhaqmay xigmaddii aynu markii hore ku dahfurnay ee ahayd gadabuursi bax maahee waa beel. Taasi oo micnaheedu tahay in laga fogaado qaabka qabyaaladda ama qabiilka, waana tan iyo laa maalinka maanta ah sababtay ama keentay ama raadka uu ku reebay oraxdaasi ay tahay in bulshada gadabuursi meel ay joogaanba ay magac guud sheedda ka ilaaliyaan. Ugaas Cali wuxuu geeriyooday sida qaalibka ah kolkay taariikhdu ahayd 1609 miladiga, wuxuuna ku geeriyooday laguna aasay magaalada Gabiley. Halkaa waxaa ku yaala qudbi ama meel lagu siyaarto, runtii qabrigiisuna waa mid aad loo ilaasho. Ugaaskii labaad geeridii Ugaas Cali kadib waxaa ugaasnimada qaaday Ugaas Cabdi Ugaas Cali oo ahaa wiilkii Ugaas Cali, waana ugaaska labaad ee markaasi beesha gadabuursi ama beelaha gadabuursi ay yeeshaan. Deetna boqornimadiisii kadib waxaa qaaday sidaan hore u sheegnay Ugaas Cabdi Ugaas Cali. Wuxuu ku dhashay Qabri Baxar sanadku markuu ahaa 1609 miladiga. Hooyadiisna waxaa la oran jiray Xabiibo Sheekh Suleymaan. Ugaas Cabdi waxaa lagu caleema saaray Baagi sida caadada ahayd, kolkuu sanadku ahaa 1609 miladiga, wuxuuna ahaa nin aad u daacada oo diinta Islaamka aad u jecel, aadna ugu xeldheer, goor walbana qur-aanka akhriya aad ayuuna u yaqaanay luqadda carabiga. Wuxuu ahaa nin qurux iyo haybad leh oo dhexdhexaad ah, dheer aanu dheerayn gaabnayna, laguna tilmaamo qaab dhigaalkiisa inuu yahay mid dhexdhexaad ah. Ugaas Cabdi intii uu noolaa waxa uu la kulmay dhib badan oo waqtigiisii iyo waayihiisii ka dhacay dhulka, taasoo qayb ka ahayd abaar ba-an oo dhulka gadabuursiga u gooni ahayd, iyo dagaallo lagu riiqmay oo ay goor walba ku soo qaadi jireen nimankii la oran jiray Gaala, oo dhib badan ku hayay geeska Afrika iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Ugaas Cabdi taariikhdiisu in badan lagama hayo, balse inta laga hayo ayuunba ah intaan iminka idin soo tabinayno ama aynu helnay. Wuxuu dhintay kolkay taariikhdu ahayd ama uu geeriyooday 1604 miladiga, wuxuuna ku aasan yahay meesha loo yaqaano Arabi.
ugaaskii saddexaad haddana boqornimada waxaa qaaday wiilkiisii ugaas xuseen ugaas cabdi oo ku magac dheeraa ugaas ugaad. Wuxuu ku dhashay Gaarisa, hooyadiisna waxaa la oran jiray Caasho Cali, lamana kulmin boqornimadiisa sida uu qoruhu sheegayo. Wuxuu boqornimada qaaday sanadku markuu ahaa 1646 miilaadiga. Wuxuu ahaa nin aad u dheer oo aad u xoog weyn. Wuxuu ahaa nin aad u dabeecad adag marka laga hadlayo habdhaqankiisa. Xagga dadla dhaqanka iyo dhegaysigaba runtii wuxuu ahaa nin aad u qallafsan. Wuxuu ahaa nin aad u dabeecad adag, wuxuuna jeclaa farda fuulka. Wuxuu aad u jeclaa sidoo kale dagaalka. Wuxuuna ahaa nin inta badan jecel in uu go-aanka kelidii qaato. Xeerkuna waxa uu sheegayey ama bulshada gadabursi xeerka u yaalay boqolka iyo boqorka ama boqolka nin ee taladu yacni ugaaska inuu la tashado ay tahay in ay arrinu ka go-da ama xeer beegtidu ay goor walba yihiin kuwa lagula noqonayo wixii go-aan qaadasho ah. Balse ugaas ugaad ama ugaas xuseen oo ku magac dheeraa ugaas ugaad, taariikhdu waxay xusaysaa inuu ahaa nin jecel inuu kelidii go-aanka qaato oo ay runtii inta badan aan waxba ka maqleen afartii dhardhaar ama afartii yacni xareer fadhiday iyo boqolkii kaleba. Boqornimada kolka uu qaaday in yar kadib wuxuu damcay inuu weeraro meeshii uu ku noolaa boqorkii gaalaha oo la oran jiray Alaborre. Alaborre oo ahaa nin aad u awood badan oo markaa ahaa boqorkii qoomiyadda Gaala oo aan taariikh dheer leh oon ka sheekayn doono ayuu damcay inuu markiiba dagaal ku qaado isagoo aan ugu talagelin xagga yacni qaabka uu u weerarayo nidaamka waxbayna u diyaarsaneen, isagoonan kala tashan xeer beegtidii, isagoona weydiinin boqoradii ama dadkii marka abaan duulayaashii loogu talagalay dagaalka, isagoon cidna yacni aanan kala tashan ayuu isku damcay inuu dagaal ku qaado. Dabadeedna waxaa dhacday in aad loogu hor yimaado oo ay bulshadii uu ugaaska u ahay ka hor yimaadaan. Haddaba arrintaasi markay halkaa marayso wuxuu goor galab ah fuulay faraskiisii Bulaale. Bulaale oo ahaa faras runtii aad u cajaayib ahaa oo isaga laftiisa taariikh badan leh, intaas oo Bulaalena ay jireen mar kale ayaynu ka sheekayn doonaa. Ugaas ugaad waxa uu goor galab ah fuulay faraskiisii Bulaale, wuxuuna aaday oo la waay waana la waayey, lamana oga meel uu jaan iyo cirib dhigay tan iyo maanta. Balse waxaa la sheegaa in uu qabtay ama uu tegay reer abtigii oo ahaa Sacad Muuse, halkaas oo ay ku soo dhaweeyeen, waana markii ugu dambeysay ee la ogaado ama meel uu jaan iyo cirib dhigay. Halka dad badan ay taariikhda xusayso ama halkan ku xusayo xilligii ugu dambeysay ee la arko ama la waayey waxay ahayd 1656, laakiin taariikhaha qaar waxay sheegayaan inuu halkaasi qudheeda uu ka sii yagleelay nidaam oo in badan uu ka talinayay deegaankaasi. Intaa kadib ugaaskay afraad ayaynu u gadageli doonaa. Waxaa isna ku xigay ugaas Cabdille, haddana boqornimadii waxaa qaaday walaalkii ugaas Cabdille, ugaas Cabdi, markii sanadku ama taariikhdu lagu hilaadiyay ay ahayd 1656 miilaadiga. Wuxuu ku dhashay deegaanka maanta meesha loo yaqaano Boorama oo markaa aanan ahayn magaalo, kolka oo ay yacni aysan ka dhisneyn magaalada Boorama ama maanta halka la degan yahay, balse deegaan ahaan deegaanka uu ku dhashay waa halka ugu cudo uu ah magaalada Boorama. Hooyadiina waxa loo oran jiray Cabla Xasan, wuxuuna boqornimadii qaaday kolkii walaalkii Xuseen oo ku magac dheeraa ugaas ugaad, la waayey meel uu jaaniyo cirib dhigay. Boqornimadiisi waa loo dhammaa, wuxuuna ahaa nin tolkii aad aad u jecel yihiin oo aan sidii ahayn walaalkii oo ah nin dhex dhegaysta, tolkii la socda garagshada iyo maanka kula yacni jooga ama de ogol awaamiirta iyo nidaamka iyo qaabka iyo waxay boqornimada sheegayso. Wuxuu intuu boqornimada hayay la kulmay waa ugaas Cabdille dhibaatooyin badan sidii aabihii, intaas oo ay kuwaasi ugu weynaayeen sidaan hore u sheegnay dagaaladii u dhexeeyay Gedabursiga iyo Gaala nimankii la oran jiray. Dad badan oo ku nafwaayey dagaaladaasi runtii labada reer sida ama qoomiyadii Gaala iyo reerka Gedabursi oo ay ku dhinteen sida la sheego ama taariikhdu ay qoriso, dad aad u tiro badan oo tarankooga maanta uu noqon lahaa taran aad u badan ayaa isagana ay kala kulantay intii uu xilka hayay. Ugaas Cabdille
run ahaantii isaguna maadaama ay arintaasi maamulkiisi iyo boqornimadiisi ay la kulmeen waxaa jira waxyaabo fara badan oo kale oo iyaguna taariikhda halkan ay ku xuseeso uu la kulmay balse waynu soo koobi doonaa Uwais Cabdille isaguna waxaa taariikhdiisi gabagabadeedii ama markii u dambeysay uu geeriyooday sanadku kolkuu ahaa 1689 ama 1998 miilaadiga xukunka waxaa markaa haddana la wareegi doonaa ama qabtay ugaaskii shanaad oo ah ugaas Nuur ugaas Cabdi ugaas Nuurkii koowaad ugaas Nuur ugaas Cabdi oo ah ugaas isaguna taariikhaha ugaasiyada buudeeda meelaha ka bilowdaan oo runtii taariikh dheer oo isagu aynu runtii aanu ka hayno taariikhdiisa ayaynu qaybta xigta ee barnaamijkeena suuyaalka ugaasida gudubursi iyo waayuhu ku xirnaa aan ku soo qaadan doonaa alaabore iyo qaabkii boqorkii gaala oo ola dhaqmay dagaaladii lagu riiqmay faay alaabore oo ahayd boqoradii oo dhalay yacni ninka alaabore guurkii ugaaska iyo ninka dhaxmaray gabadhiisa xarimihii iyo qaabkii iyo bilowgii ciyaarta maanta loo yaqaano welwelaha halkii ay ka soo maaxatay ayaynu qaybteena dambe ama barnaamijkeena dambe aynu ku soo qaadan doonaa waxaa barnaamijkeedii daahinaya aniga ah Suxufi Abrone waxaan kala socotaan waa Aero TV xagga farsamada engineer Mude inta barnaamijka mid la mid ah ku kulmeyno waxaan idin kaga tageynaa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh